Waniyahu Miswol anaa walaalkeeda marka hore anaana la dhashay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa in aan annaga garanayna dadka Miswol qaranay inaan annaga fahansana oo garanayn. Wallaahi billaahi waxaan ku dhaaranayaa haddii saacado kadib gabadha la soo deyn waayo. Saacado kadib haddii gabadha la soo deyn waayo dad badan oo caana in ay u maqnaan doonaan. Dadka meelaha taleefanada dhahayaan taleefankeeda haynaa, taleefankeeda meeshay ku ilowday, meeshay kaga tagtay, dadka waxaas dhahayaan wallaahi billaahi tallaahi way ka shalaynaa. Miswol maahan qof koyto ku amuqti maahan, koyto ku maahan laagaabna maahan. Warkii hore war soo dhaaf, dad badan ayaa baraha bulshada ku baahiyay in Miswol waxay u afduuban tahay aabaheed iyo reerkeeda. Hase yeeshee, markii ugu horreysay walaalkeed la dhashay ayaa ka hadlay arrinta ah in la afduubtay walaashii Najmu, taasoo ku magac dheereed Miswol. Haddaba wiilkan ayaa kashifay xog iyo macluumaad sira uu ku aadan kiiskan, wuxuuna soo bandhigay waxyaabo ay dadkii daawaday ama arkay codkiisa ay ka argagaxeen, maadaama waxyaabihii la isla dhex marayo oo idilba soo qaaday waxba kama jiraan, sidoo kalena uu daaha ka qaaday cidda walaashiisa gacanta ku haysato. Haddaba daawadayaal, inta aanan kula wadaagin waraysigan laga qaaday kaas uu ku muujinayo halka ay walaashii ku dambeyso cidda afduubatay iyo tallaabada ay dabacsan yihiin iminka inay qaadaan reerkiisu. Haddaba macluumaadkaas oo faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa, hase yeeshee intaanu gudagelin, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu baahuna gaaro bulsho weynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena adigoo janalka subscribe dhahanaya ganbalal kana furanaya. Haddaba daawadayaal, jahwareer fara badan ayaa ka dhashay sidii loo shaaciyay in la waayay gabadhan oo lagu magacaabo Miswol. Haddaba gabadhan ayaa markii ugu horreysay wayitaankeeda waxaa ka hadlay gabdha sheegay inay xalay xaafadooda kula hoyatay, taleefankeediina ay kaga dhaqaaqday kadibna ay waayeen. Haddaba wiilkan la dhashay ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabahaas oo idil way ka mid tahay, taleefankeedii ayaan haynaa iyadina waa aan weysanahay, iyo sidoo kale arrinta ah in faamilka ay ka dhaatay Miswol ee aabaheed uu xirtay gabadhooda. Haddaba wiilkan ayaa su'aalahaas ka jawaabay iyo arrimaha kale oo la xiriira afduubka gabadhan. Haddaba bal aynu isla daawano waraysiga laga qaaday wiilkan matalaya faamilka Najmo ama sidoo kale Miswol sidaad u taqaanaba. Waniyahu Miswol anaa walaalkeeda marka hore anaana la dhashay, qofka hadda ugu dhow oo wixiga ani waaye. Marka dadka beenta isla wareegayaan leeyahay aabaheed baa ku hay guri, aabaheed baa dhaqan celis baa gabadha loo keeno oo guri baa lagu hayaa oo guri baa lagu soo qufulay. Horta waxaas waxba kama jiro. Waxaan kaloo kuu sheegayaa in aan annaga garanayna dadka Miswol qaranay inaan annaga fahansana oo garanayn. Wallaahi billaahi waxaan ku dhaaranayaa haddii saacado kadib gabadha la soo deyn waayo. Saacado kadib haddii gabadha la soo deyn waayo dad badan oo caana in ay u maqnaan doonaan. Miswol ma ahan qof hadda ku ahaan karta Muqdisho koyto. Muqdisho ayaa iska leh, mana ahan qof laangaaba. Marka sababta loo dhigi karo waa maxay? Waxay ii sheegay guri aabeed baa ku hay oo dhaqan celisa loo keenay. Marka waxaan kuu sheegayaa saacado kadib qof haddii gabadha la soo deyn waayo waxaa ballana dad badan caan inay u maqnaan doonaan. Sidee ku dhigi kartaa ehelkeeda qiriyaadi? Miswol anaa walaalkeeda, anaa qofka ugu dhow anigu waay. Sideen ku qarin karnaa marka? Sababta aan ku qarin karna maxay tahay? Qof maskaxdiisa fadhiisa, sababta aan u qarin karna maxay tahay? Dadka meelaha taleefanada dhahayaan taleefankeeda haynaa, taleefankeeda meeshay ku ilowday, meeshay kaga tagtay, dadka waxaas dhahayaan wallaahi billaahi tallaahi way ka shalaynaa. Miswol maahan qof koyto ku amuqti maahan, koyto ku maahan laagaabna maahan. Marka sababta aad u leedihiin ehelkeeda qiriyay waxaa loo keenay dhaqan celis oo guri baa lagu soo qufulay, sababta aad u leedihiin maxaa waay? Dad badan oo caana iyo samada ilaahan ku dhaartay, dad badan oo caana inay ka shalayn doonaan oo ayagana la weyn doono haddii laba sac gudaheed haddii gabadha lagu soo bixin waay. Haddaba marka aad daawato waraysigan iyo dhigranaanta wiilkani siduu hadalka u haliilayo ugana jawaabay dhammaan su'aalaha ku aadan waayitaanka walaashiisa, waxa ay muujinaysaa in waxba kama jiraan ay tahay arrinta la xiriirta in gabadhani ay faamilkoodu haystaan ayna meel ku xirteen. Haddaba arrintan ayaa waxay noqotay runtii mid jahawareer ah, waxaana hubaala oo xaqiiqa in arrintan ay ka dambeeyaan saraakiil magaalada Muqdisho ku sugan oo gabadhan qorshahani la maleegaya ama iyaguba qorshaha afduubka ka dambeeyey gabadhan
waa gabar dhalinyaro ah oo runtii hubqaad leh qof kastana uu damcayo. Waa suurtagal in loo afduubtay sababo la xiriira shakhsiyadeeda oo la doonayo, laakiin waxa arrintani hubaala oo boqolkiiba boqol in gacansaari la leedahay saraakiil waaweyn. Waxaynu dib ula xiriirnay saraakiisha kontrola magaalada Muqdisho ay ka maqleen in gabadhan la geeyay ceelasha. Waxaana weydiinay gabadhaasi ma la hubaa warkaas ma la xaqiijiyey. Waxaynu inoo sheegeen in warka qudhiisa la isku khilaafay, haddaba in been abuur intaa leeg ay sameeyeen saraakiishu dhexdooda oo ay kuwa kala qaldaan oo ay jahwareeriyaan waxay arrintani ku abuureysaa in gabadhan arrinteedu sida dadku ay malaynayaanba ay ka weyn tahay kana mug weyn tahay. Waxaan leeyahay waa in saraakiisha ugu sarsarreyso, kuwaas oo mas-uuliyadda gaarka ah ka haya ammaanka Soomaaliya, ay ka hadlaan arrintani. Haddii uu noqon lahaa taliyaha gobolka Banaadir Farxan Qaroole iyo sidoo kaleete guddoomiye Caliyara Cali oo ah guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, haddaba gabadhan ayaana shaqsi ahaan labada shaqsi waxay ku metelaan halka ay joogaan. Waxaana la rabaa in arrintani ay soo farageliyaan, kana hadlaan, soona bandhigaan halka ay gabadhani ku dambeyso, xog iyo xaqiiqo saxan ay ka soo bandhigaan. Haddii gabadhani sida wararka la sheegaya ay soo bandhigayaan taasu ah in askari ay magaalada Muqdisho gudaheeda ku haysato, runtii waa arrin foolxumo iyo ceeb u soo jiidi doonta magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan leeyahay saraakiishani waa in ay ka hadlaan. Sidoo kale waxaa la yaab iyo argagax igu noqotay shaqsiyan in gacankii dowladdu ay lahayd, kaas oo lala fadhiyey baraha kontroolka, in laga jahwareerinayo qaar ka mid ah saraakiishii iyadoona xog beena halkaasi la isku dhaafsanayo si gabadhan arrinteeda loo jahwareeriyo. Haddaba waxaan leeyahay doorasho ayaan lagu mashquulin, horey waxaa nooga maqnayd gabar lagu magacaabo Ikraan Tahliil, taasoo aanu halkan barnaamijyo badan kaga diyaarinay, welina raq iyo ruux meel ay ceeb iyo jaan dhigtay la weysan yahay. Haddaba waxaan leeyahay Mrs. Wall waa in dadkeedii ay ka hadlaan, muuqaal la iska soo duubaan, baraha bulshada ay soo fariistaan, shaaciyaan halka ay gabadhoodii ku dambaydo. Haddii ay noqon lahayd hooyada Mrs. Wall iyo sidoo kale aabaheedba, waa in arrintani ka hadlaan oo ay muuqaalo laif ah iska soo duubaan. Arrintan inta ay soo weynaan, haddiise sida Ikraan oo kale muddo bil laga aamusnaado, gabadhan wixii la doono ayaa laga samaysan karaa oo dhibaato intaan ka weyn ayaa inta loo geysto, hadhowna la qarin karaa. Waxaan leeyahay markaa inta arrintani ay cusub tahay, ha laga soo hadlo muuqaal, ha la iska soo duubo arrintan, ha la soo bandhigo halka ay gabadhani ku dambeysay, meesha ay cirib iyo jaan dhigtay. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku noolna, waxaan leeyahay waa in aad tagtaan saldhigyada, u bandhigtaan su'aalahan ciidamada ku sugan magaalada Muqdisho, aad weydiidaan halkee ayay gabadhani ku dambeysay. Haddii magaalada Muqdisho la isku afduubanayo dhexdeeda, sidee ayaan carruurteenna ugu aaminaa iskuullada iyo goobaha waxbarashada magaaladan aan ugu jirnaa? Weliba carruurtu kala duwan waa gabdhaha. Haddaba waxaan leeyahay, haddii Mrs. Wall oo qof caana oo waxaan u dhibaatay la kulmi karto, maxay gabdhaha kale oo aan muuqooda iyo maqalkoodaba la aqoonin la kulmi karaan? Haddaba waxaan leeyahay waa su'aal runtii weyn, la mudanna in la hordhigo laamaha amniga ee magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, wixii xog iyo macluumaad sira uu ka soo kordho gabadhan iyo arrinta afduubkeeda, halkan ayaan kugula wadaagi doonaa intaan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno. Sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidiin. Waniyow Mrs. Wall, anaa walaalkeeda marka hore, anaana la dhashay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa in aan annaga garanayna dadka Mrs. Wall garanay inaan annaga fahamsanna oo garanayno. Wallaahi billaahi waxaan ku dhaaranayaa, haddii saacado kadib gabadha la soo deyn waayo, saacado kadib haddii gabadha la soo deyn waayo, dad badan oo caana in ay u maqnaan doonaan. Dadka meelaha taleefanada dhahayaan taleefankeeda haynaa, taleefankeeda meeshay ku ilowday, meeshay kaga tagtay, dadka waxaas dhahayaan wallaahi billaahi talaaqi way ka shalaynaa. Mrs. Wall maahan qof koyto ku ah Muqdisho, maahan koyto ku maahan, laagaabna maahan.